nabadoonka guud ee beesha mursade oo jirdil iyo xarig loo geystay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ardaydii uu barakiciyay oo burburiyay garoonka stadium muqdisho xilli maanta la xusayay maalinta macalinka Soomaaliyeed hadii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay ilaag muuqaalka sidoo kalena subscribe dhisi wararkeena ay ku soo gaaraan aan ku bilownay ee nabadoonka guud ee beesha mursade Cabdirasaaq Nuur Xalane ayaa waxa maanta lagu xiray garoonka diyaaradaha Aadan ee magaalada Muqdisho halkaas oo ciidamo ka tirsan ku dowladda federaalka Soomaaliya si gaar ah ka amar qaata madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay gacanta ku dhigeen isla markaana ay xabsiga u taxaabeen nabadoonka ayaa la sheegay in joojob iyo jirdil uu la kulmay xilli haatan la sheegay in uu ku xiran yahay saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir xasan sheekh hadhaco waana barakiciyay hadhaco iyo erayo kale ayuu caan ku ahaa nabadoon Cabdirasaaq Nuur Xalane oo ahaa nabadoonka guud ee beesha mursade kaas oo si buuxda uga hor yimid burburinta ay dowladda xasan sheekh maxamuud ku wado dhulka dadka shacabka ah nabadoonka ayaa xarigan loo geystay mas'uuliyiin iyo dad hore oo xilal kaga soo qabtay dowladda ay ku tilmaameen inuu ahaa mid sharci darro ah oo lagu la kacay waxaana ay sheegeen inay muujinayso in dowladda xasan sheekh maxamuud ay ka fogaanayso jidkii sharciga ahaa isla markaana ay wado awood sheegasho buuxda ma jirto wax war oo ka soo baxay nabadoonka beesha uu ka dhashay hase ahaatee siyaasiyiin badan ayaa si aad u cambaariyay si gaar ah siyaasiyiinta xubnaha mucaaradka ah nabadoon Xalane oo la xiray isla markaana jirdil loo geystay ayaa waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay uu ahaa dadka sida aadka uu ka hor yimid si cad in degmada Daynile ay cagaftu gasho isla markaana la burburiyo guryaha dadka shacabka ah isagoo oo ku dhawaaqay in dowladda xasan sheekh maxamuud ay tahay mid awood sheegasho buuxda wada isla markaana uu sheegay in 8 bilood iyo bilooyinka u haray ay tahay mid ay ku wadi doonaan xasan sheekh hadhaco wararka hoose oo la helay ayaa sheegaya in nabadoonka sida ciidanku ay ula dhaqmeen aysan ahayn si wanaagsan isla markaana joojob iyo jirdilba loo geystay dhanka kale ardaydii maanta la isugu geeyay garoonka stadium muqdisho ayaa qaarkood oo kamid ahaa kuwii guryahooda laga barakiciyay waxa ay gabi ahaanba burburiyeen qaybo kamid ah garoonka gaar ahaan halka ciyaartooyda binjiga ay fadhistaan iyo qaybo kale oo kamid ahaa iyadoona la arkayay iyaga oo si aad ah u burburinaya arintan ayaa hadalhayn badan dhalisay asa ahaatee siyaasigii ugu horeeyay oo ka hadla waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagoo ku tilmaamay in ardaydaasi ay muujinayso dhibaatooyinkii loo geystay inay haatan geysanayaan qoraal kooban oo soo saaray ayuu ku yiri tani waa falcelintii dabiiciga ahayd oo ka imaanaysa ardayda waalidkooda la barakiciyay iskuuladoodii la xaraashay kadibna qasab lagu keenay garoonka ciyaaraha ee Muqdisho saacado ilinka lagu baarayay oo qoraxda cadceedda ay haysay ilaa iyo inta madaxdu ay ka imaanayso sidoo kalena ay og yihiin in madaxweynaha ay wadooyinku u xiran yihiin ilaa iyo inta uu halkaasi ka imaanayo falkan waa bilow hor leh oo caqliga u soo celin kara kuwa shacabka ka daneystay iskana dareenteray duruufta qalafsan ee ay la daaladhacayaan si gaar ah dhacdadani waxa ay wajigabax ku tahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynaha ayaa uu ku soo gabagabiyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hase ahaatee tan ayaa dad badan soo xasuusay xilligii dalka la bilaqaystay ee dowladda Saad Barre ay dhacday markaas oo dalka la fuqfuqsaday xasan dhulcuna hadhaco dhulcuna hadhaco xasan hadhaco odayaasha dabadhifyada hadhacaano dalka iyo dadka Allah ka qabto xasan hadhaco 8 bilood oo ku dhiman saasan ku wadaynaa dhac waana barakicisay dhac dhulka waa cuntee dhac dadkii oo dhan waa cuntee dhac